dhammaan shacabka dowladda deegaanka soomaalida ee ethoobiya meel kasta ay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin dal iyo dibadba, waxaan inooga tacsiinaynaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida ethoobiya, dadkii soomaalida ahaa ee labada bisha maskaram 2010 taariikhda dalkeenna ethoobiya lagu xasuuqay magaalada awoodeen iyaga oo waxba aan galabsanin, guryahoodiina lagala soo baxay, keliya loo dilay in ay soomaali yihiin. Waxaa si deg deg ah u tegay goobtii lagu xasuuqay dadkaas ciidamada qaranka iyo federaal booliska oo si muwaadinimo ku dheehan tahay u badbaadiyey 300 oo qof oo iyagana la rabay in sidaas si kalmida loo xasuuqo. 300 oo kale si nabadgelya ayaa loo soo badbaadiyey, hadda ku sugan yihiin xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida ethoobiya. Inkastoo dadka la xasuuqay ay lagu xasuuqay meel ay gowjoog ka ahayeen maamulada bariga harargiye,